الرمحي. انا مراجع هي اللي بعد مختار محمد الولد كوميدي اللي بعد دوب الفرقة دي كان دور شدة دوب الولد كان في قلب الصومالية يعني عندي مد بيدوا ولي بقي كنت عم فدا ده هي انت انا شي جرايت كسابسن حريق لينجيس دي اكس حلبانات شكري بشير هاجر oo kumid ay tahay xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya anina ahaa xildhibaankii ee kumid talaayay dowladda federaalka Soomaaliya ee kumid talaayay ahaa xaragaas Susan Day iyo walaalku jaro in aan sheego yagay intan aan fadhiyay xildhibaan Shukri CC Mukwara ay tahay ka dhigtay qaarkiin maalmo walba ka sugnay tahay magaalada Baydhabo ka sugnay tahay oo yey aan kooyti xaalad caafimaad oo aadi ay ka sugnaydi intii ha booqato caafimaad iyo xaalad iyo kuwa haytii aan kooyti maalmagoon bay roogti sanabadee ka roogti wal halawsana ama dhibaato ama amni doore iyo soo diyaasina ma jarna saas daraadii aanay nisbadan ahayni hiraabtay iyo safar inta injeedu magaalada Muqdisho samaamada iyo dhalay xanuunsanaydi isbitaal iyo xarumo goobo caafimaad yeenka weydido oo dokumentiyada iyo waxyaabaha caafimaad ahaan lagu baahan yahay safar inta iyo si sharci darro ah ku baxsan nidaamka dawladeed oo horna leen aragna waliba aan dhaqameynahay maamulka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan ciidanka booliska oo la ka amray intii xildhibaanad iyo safarka iyo injeed ee caadi ahaan uu sunaa jacabad in kuwiidaasi lagu feebo saas daraadeed marka arrintii markaa hidirti waliba la xariiray laamaha amniga la xariiray dhamaantii waliba ay sheegeen intii oo war qabna oo xarigaasiya linjeysiga ama elborg iyo qashba shaadi dhamaantii oo warbixintaas yoon oo war hayna markaas iyo biine in sheegan markii dambana taleefannada dhan wada qubado waayeen saas daraadeed marka meel waliba ay ku muuqatay in safi sharci darro ah oo nidaamka dawladda tan hayna iyo sharciga booliska Soomaalidu iska dhaqmayaan hayna in la dhaqmo xildhibaanadaas iyo oo hayti qof xasaanada oo xildhibaan hore hayti deegaanka shee roogto haddana weliba familkii shee ama qoyskii aad iyo dhalay oo xanuunsan la roogtay in qaab noocaas ah in la qabo waliba nee muujiyaasa ah nidaam darrada meel ku jarto yana muujiyaasa xildhibaan dowlad goboleed koonfur galbeed ha ku jeedi oo federaalka ka mid tahay maadaama uu neena diyaar min yihiin in qalalaasa iyo rabsho ku dhiido deegaanku maadaama uu neena deegaanka dadkii ma talaayay waliba diyaar mahayna in nabadis iyo horumarsi aan ku shaqeyno laakiin sida hadda muuqato ama geek leen la qami ku horna dadka qaar leen la qamaay haddana sida muuqatoona dhaqanku is magi waliba aan muuqato in maamulka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya had gudub isku soo biyaahay nidaamka dowladeed saas daraadii maamulka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya madaxdi aan ka sareeyto guud ahaan madaxweynaha uu ka sareeyo iyo laamaha amniga waliba aan ka baaqana in si degdeg ah xorriyadeeya aan helo xildhibaanada si sharci darreena laga haysado haddii fikrad ma hayn kurjeed la iska mucaaradawna aan wax xildhibaanka sheef federaalka ah waana ka sugan degmada Baydhabo iyo maamulka sida uu soo dhaqmay nidaamka dowladda iska dhaqmay ha ku horjeeda cidna fikrad tiiti ee maanaamaan dhibaatay kor maanaamaan colaaday kor dadku bana aadinka isku fikrad manaada koran laakiin lanka mas'uuliyadda maamulka haayo isu wal ku faday in dadka walhajiida kor ama fikrada tiitis oo aan ka dhawaad karaan si soo bii laakiin sida hadda socoto sida oo fikrada qofna iska bedelow nama sida aan iska ka dhawaado nama saas daraadeed marka aan wax labaanka shee ahay labaan Shukri Bashir Haaji wali marka la maamulka koonfur galbeed iyo laamaha amniga iyo madaxweynaha anga baaqay in si degdeg ah labaan Shukri xurriyadda la insiiyo hadii xurriyadda si degdeg ah la insiino oo sharci darro yak si hirnaato walaal wali dhibaato ama qallaase magaaladaas ku dhii dhimashahaato ama dhaawacaada ama dhibaato kale haato wali mas'uuliyadda qaadan doona maamulka lankan gasiraya qaadan doona laamaha amniga lankii amarka habeen isu hayna magaashay maadaama uu federaal ku tirsiyeen meel isku tirsanaya isu la tiigsi doona hadii la indhin yaka dacwo ay doona saas daraadeed marka markala una awli diyaaran ka hayna inta rabsho inuu soo bin ama buuq meel ku dhalado ama xasaasiyad arrimo kale abuuran maamulka wali baan ka baaqan in si degdeg ah xorriyadda la insiiyo xildhibaan Shukri Bashir oo sharci darro ka hirin waa la ku afduubay Elborka degmada Baydhabo hiraabta la ku afduubay shirkay jiraay marka intaas ka koobanay waliba rajay in farintay idiya ka socoto hadii ilaahay diidi si degdeg ah ku jawaabo doon.